guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliland ayaa maanta tababar uga furay lixda gobol ee dalka in ka badan 450 arday kuwaas oo ka shaqeyn doona goobaha diiwaangelinta codbixiyeyaasha marka la gaaro 28ka bishan xilligaas oo loo asteegay in guud ahaan dalka looga dareero diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee la isugu diyaarinayo doorashooyinka madaxweynaha iyo ururada ee qorshaysan sanadka soo socda qaar ka mid ah ardaydani oo tababarku uga furmay jaamacadda Hargeysa ayaa waxa hadalla dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey Commissioner Fadumo Ismaaciil Abdi iyo guddoomiyaha Commissionka doorashooyinka qaranka Mudane Muuse Xasan Yuusuf waxana yidhaahdeen maanta dee waa soo gudubteen marxaladii waxa taagnayd ugu dambeysay baa taagantihiin imtixaan baa soo gasheen waa soo dadaasheen maanta trainingkii baa idiin bilaabmaya waad ogtihiin oo dalkeenna shaqo la'aan baahsan baa ka jirta idinku waxa hesheen jaanis imtixaan baa u soo gasheen kuna soo guulaysateen waxaa laidinka rabaa hawsha qaranku idiin igmaday ee supervisorska diiwaangelinta si daacadnimo ah oo kartile oo xogta sirtan ah ilaalisaan inaad u gudataan hawsha haddii ilaahay idinkiisa yidhaahdo nin walbana waxaa lagu ixtiraamayaa hawshaas siduu u soo qabto imtixaan baa gasheen dhaatadiinu waanu haynaa xogtiinu way noogu jirtaa laakiin waxay noqonaysaa hawshu markay timaadaba ninkii laga keeno dee warbixin wanaagsan goobtii uu ku qornaa inaanu dee dib imtixaan u galayn u dhaataas uu iska eegi doono markay hawli bilaabanto waana sida warbixintiina loo soo kala gudbiyo waxaanu jecelnahay inaan hawshaasi adag uga soo bixi doontaan waxa jirta xogtu waa sir commissionka qaranku waana laydin dhaarin doonaa xogta waa laydinku dhaarin doonaa xogtaana waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan farxad weyn bay noo tahay inaanu saaka idin soo booqanno iyadoo tababarkan saddexda cashaa inoo furmay kan oo qayb ka ah muxuu ahaa shaqaalaha loo qaadanayo diiwaangelinta oo saaka ka furmay jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka oo 450 muxuu ahaa qof in ka badan ay maanta tababarkan u fadhiyaan marka farxad weyn bay noo tahay inaanu Hargeysa muxuu ahaa jaamacadda Hargeysa aanu idinku nimaadno waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadaha dhammaantood sida hagarleyda ay noola shaqeeyaan mar wal waanu u baahanno muxuu ahaa inaanu wada shaqeyno qaranka aanu wada adeegno ama diiwaangelin ha noqoto ama hawlaha kale ee commissionku hayaa doorashooyinka ha noqoto qayb baanu idin rajaynaynaa shaqo muhiimad qaranka u haysan waayo xogta iyo dayterka aad idinku soo gudbinaysaan ayaa hadhow qaranku ku xisaabtamaya marka hawl badan iyo tacab badan baa la geliyay si diiwaangelin qurux badan ay qaranka uga dhacdo idinkuna qayb baad ka tihiin marka qof waliba inuu waqti ilaaliyo inuu sirta ilaaliyo inuu shaqada ilaaliyo goob kastuu tegayo diiwaangelintana way ka badan tahay diiwaangelinihii hore waxaa jira goobaha qaar 30 casho marka lagu yiraahdo 7 ilaa 6 shaqee hawl yar maaha ta qur-aanu aanu go-aanka u qaadanay supervisoradu inay noqdaan dad imtixaan galay oo jaamacad ka baxay waxa weeye shaqada iyo adkaysiga looga baahan yahay shaqadan oo tii hore ka duwanayd diiwaangelintii hore waxay ahayd 7 casho hadday ugu badato 7 casho dee qof waliba ka bixi karaa laakiin marka ay tahay 15 casho oo goobaha qaar ay yihiin meelo remote ama ay yihiin 30 casho isku bixisa oon jimco lahayn oon khamiis lahayn oon wax kale lahayn waxaa laydinka baahan yahay dadaal dheeraada iyo adkaysi dheeraada marka maanta fursadaasaad haysataan layaado hebel hebel ama heble hebel goob hebelaa la geeyey natiijada iyo shaqadooduna aada bay u fiicnayd hadhow waxa weeye qofkaasi wuxuu mutaysan doonaa ama diiwaangelin kale ha noqoto ama doorasho kasta ha noqote inaanu rekoord hayno oo rekoordkun lasoo saaray layaado hebel hebel oo goob hebelo la geeyey supervisorkii ugu wanaagsanaa buu ahaa inamadan TOT-yada iyaga maalintii dhaweyd ee aanu kala diraynay kulli muujina media ka aragteen TOT-yadii hore loo qaatay umaanu weydiinay tiimka aanu TOT-yada kuweeba ugu sarreeya ugu fiicnaa liiskii bay markaana siiyeen liiskii sidoodii baanu ku qaadan marka inanka TOT-ga ay halkaa wuxuu ku joogaa dadaalkii iyo aqoontii iyo kartidii uu galay diiwaangelimihii hore iyo rekoordkii u hayay u yaalay commissionka idinkana markaa rekoord cusub baa commissionka idin yaala laga bilaabo maanta ardaygaasi ama shaqaalahaasi tababarkii uu iman jiray uu kasoo qayb geli jiray on time buu iman jiray kani facebook buu ku jiray muu dhegaysan jirin report bayda ka bixinayaan
قف وال أو ريبورت نعاس لقى بحيانا مرد من الكوميشن كوسون نغنين. واو أسبوع كيسو في عايز أحيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها